وزير كمالية الدولة فدرالك صوماليا دكتور عبد الرحمن دعال بيل أو هولو شخو جوغو مقالة واشنطن اي دالك مريكنكا ايا شرر مهم اهلية شي مدح قود اي هي اد لعكت ادونك اي اميف كريستاليني جورج شيفا يو مدح وين كوحيانك بنجي ادونك قيبت افريكا هافيز غانم وزير كمالية الصوماليا دكتور بيل ايا وربحين كسيي مدح اولا كل مي اي اميف يو بنجي ادونك هرمارك صومالي كسميي dorki sana ee la soo dhaafay dib u habaynta dhaqaalaha dalka iyo mashruucyada horumarineed ee ka socda Soomaaliya kulamadan dhaxmaray madaxda IMF iyo bangiga adduunka ayaa sidoo kale loogu hadlay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo halka uu marayo barnaamijka dhameystirka deyn cafinta waxa aan kulamo muhiim ah oo kale gooni ah misna mir dhal ah la qaatay mas'uuliyiinta sare ee bangiga adduunka iyo hay'adaha IMF waxaa sidaas yiri Bayle agaasimaha guud ee maamulka IMF Christine Georgieva iyo madaxweynaha ku xigeenka bangiga adduunka dhinaca Afrika Hafiz Kanem ayaa ka wada hadalnay sidii loogu horumarin lahaa barnaamijka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Bayle waxa aan ugu mahadcelinaynaa dhammaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xoogan ee nagala dhexeeyo iyo ka qayb qaadashadooda ah in aan gaarno goobta kama dambeynta ah ee deyn cafinta Soomaaliya waxaan aan ugu mahadcelinaynaa dhammaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xoogan ee nagala dhexeeyo iyo ka qayb qaadashadooda ah in aan gaarno goobta kama dambeynta ah ee deyn cafinta Soomaaliya madaxda hay'adda IMF iyo bangiga adduunka ayaa soo dhaweeyay hanaanka nidaamka maaliyadda Soomaaliya ka socdo iyo horumarka laga sameeyay dib u habaynta dhaqaalaha dalka IMF iyo bangiga ayaa ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada iyo gacansiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo dhameystirka arrimaha deyn cafinta sidoo macalim sidoo warbaahinta City Muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.